Salaamulahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Haga Media qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah farax ka dhacay Boosaaso oo faahfaahino kala duwan laga helayo guddigii doorashooyinka heer federaal ee FID oo kala jabay, iyo garab ka mid ah oo diiday in lagu laabto kuraastii uu ku dhagay guddiga. Koromka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la gaaray haddaba ma laga maarmaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Dagaal toosa ayay la galeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hase ahaatee waxa ay ku dhaceen qaladaad aad u culculus. Maraykanka wuxuu beegsaday bangiyo iyo xubin ka tirsan qoyska Putin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir subscribe, dheh gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto, hanaga ilaabin. Horaan, haddii aad nala joogta, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like, dheh muuqaalka gruubyada WhatsAppka iyo Facebookgana inaad ku sii sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7 bisha Abriil sanadka 2022. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu kor marnay, qarax ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bare xalay, sida ay sheegayaan warar halkaasi naga soo gaaraya. Wararka ayaa intaasi ku diraya in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee shirkadda dhismaha Bulsho oo u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Dad goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa qaraxa kadib meesha isaga cararay, isla markaana waxay sheegeen in aysan arkin wax khasaara oo halkaasi ka dhashay. Laamaha amniga Boosaaso, saraakiil ka tirsan, ayaa iyana warbaahinta u sheegay in qaraxaas loo adeegsaday bam gacmeed lagu tuuray shirkadda dhismaha Bulsho oo ah shirkad madax bannaan oo wada shaqeyn la leh maamulka magaaladaasi, isla markaana lama oga ujeeddada ugu weyn ee ka dambeysa in la beegsado xilligan shirkaddaasi. Guddiga doorashooyinka FID ayaa u kala qaybsamay laba garab, iyadoo garab ka mid ah uu kasoo horjeestay in lagu laabto kuraastii horey ay u calaamadeeyeen in buuq badan uu ka taagan yahay. Garab ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si adag uga hor yimid warqadii goorsii horreysay uu soo saaray guddoonka guddiga, taasi oo lagu sheegay in dib loogu laabanayo doorashada 4 kursi oo uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin. Kuraasta la calaamadeeyey dib ugu laabashadooda doorashada ayaa kala ah hob 154, hob 103, hob 204 iyo hob eber 86, waxaana dib u celinta doorashadooda lagu sheegay si loo sharaxo habraacii qaldamay kadib markii ay cabashooyin ka yimaadeen, kuwaasi oo la xaqiijiyey in qaladaad ay dhaceen. Xubnaha ka mid ah guddiga ee ka hor yimid tallaabadan ayaa iyaguna warqadda ay soo saareen waxa ay uga hadleen in waxba kama jiraan ay tahay nidaamka guddoonka ay arrintan ugu doonayaan in dib doorashada ay ugu celiyaan. Sidoo kale waxay ku doodayaan xubnahan in hore guddiga uu go'aan aqlabiyad leh ku fasaxay 4 kursi markii ay taariikhdu ahayd 4 bisha Abriil ee aynu ku guda jirno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu aad uga walaacsan yahay habdhaqanka beegsiga ah deegaan doorashooyin gaar ah, taasi oo keeni karta xasilooni darro iyo dib u dhac ku yimaada dhammaystirka hannaanka doorashada. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay garabkan. Ugu dambeyntiina waxay si adag uga digeen in magaca guddiga loo adeegsado dana shaqsi ah, laguna marin habaabiyo bulshada si loo carqaladeeyo habsami socodka dhammaystirka doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey uga digay xubno ka tirsan guddiga oo uu sheegay in ay xilka uu ka qaadi doono haddii aanay joojin waxa ugu yeeray fowdada, kuwaasi oo kala ah Yuusuf Cabdiqayr Cabdinuur, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Cabdijibaar Cabdullaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo Sacdiyo Xasan Xuseen. Kuraasta uu goorsii horeysay shaaciyey guddoonka guddiga in doorashadooda dib loogu celinayo ayaa waxa ay yihiin kuwo xasaasiyad gaara abuuri kara, iyadoona Fahad arrintan ay ku sii noqon karto cambaar aad u xooggan oo uusan marnaba ka baxsan karin. Isla markaana Fahad ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii yaraanaysa rajadiisa salka ku haysa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dalka. Haddaba guddiga FID qaladaad ayay ku dhaceen iyagoo dagaal toosa kula jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa cadiifada siyaasadeed ee kala dhexaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay gaartay meel sare, iyadoona guddiga xubno ka mid ah ay ku waayeen ka hadalka arrimaha qaar xasaanadoodii guddiga iyadoo laga saaray.
marka ay guddiga Fitch shaaciyeen in afar kursi uu ku jiro midka Fahad Yaasiin loo doortay in dib loogu laabanayo doorashadooda maadaama habraacyo qaldan ay ku soo baxeen. Saxaanshiyaha in awood ay u leeyihiin guddiga Fitch go'aankaasi ayaa dood durbadiiba ay ka timid, waxaana qaladaad badan lagu sifeeyey inay ku dhaceen guddiga iyaga oo dagaal toosa kula jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Caliyari Cale oo ah guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa isweydiiyey go'aanka Fitch iyo sharciga sida uu ugu ogolaanayo in iyagu aysan wax shaqo ah ku lahayn. Goorma ayaa la kala diray guddigii khilaafaadka? Halkee Fitch ka keeni karaan sharciyada dhahaysa kuraas doorasho ha lagu celiyo? Soo taas ma aha shaqada iyo waajibaadka guddiga xalinta khilaafaadka, ayuu yiri. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid a saaxiibada ugu dhow Fahad iyo Farmaajo ayaa isaguna waxa uu dood ka keenay arrintan. Awoodihii labada guddi ee kala ahaa khilaafaadka iyo hirgelinta waxaa muuqata in hal guddi uu isku dayayo in uu isku darsado shaqadii labada guddi. Kursi doorashadiisa horey loo qabtay waxaa in doorasho lagu celiyo go'aan ka gaari kara guddiga xalinta khilaafaadka haddii ay jirtay dacwad uu guddiga horey u qabtay. Masaajidka ciyaarta ha laga daayo, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna jawaab siiyey Cabdishakuur Cali Mire oo qoraalkii uu soo saaray ku maagay guddiga doorashooyinka heer federaal. 14 bilood oo sharci darro Farmaajo uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya muddo kororsiga sharci darrada ah iyo wixii uu ku xadgudbay dastuurkana qayb ka ahaa ee Farmaajo uu sameeyey, xildhibaane, ma waxaad nagu wacdinaysaa sharciga ha la dhowro? Markaas ma unoga isku sharci ah? Ayuu hadalkiisa ku sii daray. Guddoomiyihii hore ee guddiga Fitch Maxamed Xasan Cirro maalin ka horna laga saaray xubinnimada guddiga ayaa dhankiisa qoraal waxa uu kaga hadlay sharciyada Fitch ay u yeelan karaan go'aankan. Waxaan arkayaa warqad Muuse Geelle loo soo dhiibay oo ay ku qoran tahay in dib loogu noqdo kuraas go'aankaasi ma aha wax guddiga ka soo baxay. Guddigu wuu fasaxay kursigaas iyo dhammaan kuraastaas, waxayna habraacyadoodii doorashada la mid ahayd wixii waddanka ka dhacay. Haddii kuraas la celinayo, waxaan ognahay tiro beel ah oo saacado gudahood loo qabtay kuraastooda iyo boob cad oo loo geystay. Warqaddani waxay qayb ka tahay ragaadin lagu hayo doorashada iyo baarlamaanka cusub in uu shaqadiisa la wareego. Jahwareerkan cusub ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo iyagu u arka in xilligan laga wanaagsan yahay tallaabo noocan oo kale ah. Dowladda Maraykanka ayaa beegsatay bangi caana iyo shaqsi ka tirsan qoyska Putin. Maraykanka ayaa la beegsaday bangiyada Ruushka cunaqabateen cusub oo ay ku jirto in dadka Maraykanka ah laga mamnuuco in ay maalgashadaan Ruushka, taasi oo jawaab u ah waxa uu madaxweyne Joe Biden ku tilmaamay xadgudubyada Ruushka uu ka wada Ukraine. Cunaqabateynta cusub ayaa lagu soo rogay Serbank ee Ruushka Super MM, kaasoo haysta 3 meelood meel hantida guud ee bangiyada Ruushka iyo weliba bangiyo kale oo caalami ah oo ku yaala gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyntan saaraya 2 hablood oo uu dhalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xaaska iyo inanta wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, iyo xubno ka tirsan golaha ammaanka ee Ruushka, sida warqad ka soo baxday aqalka cad ee dalka Maraykanka lagu sheegay. Dowladda Maraykanka waxay mar walba ku dadaalaysaa inay kordhiso culayska ay ku hayso dowladda Ruushka si dhaqaale ahaan loola dagaalamo, isla markaana lagu qasbo inay isaga baxdo. Waxaan caddeeyey in Ruushka uu bixin doono qiime aad u daran oo degdeg ah xasuuqii uu ka geystay Bucha, ayuu Biden ku sheegay fariin uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka isagoo ka hadlayay magaalada ay dib u qabsadeen ciidamada Ukraine, halkaasi oo lagu arkay dad rayid ah oo meelo dhowdhow lagu toogtay iyadoo aysan jirin sabab rasmi ah oo ka dambeysay in Ruushka dadkaas rayidka ah ee dagaalka aan qayb ka ahayn ay laayaan. Waxaana dowladda Maraykanka ay marba marka ka dambeysa
sii kordhinaysa beegsiga ay ku hayso dadka sida dhow uga agdhowa madaxweynaha dalka Ruushka iyo qoyskiisa iyo dhammaan xubnaha la shaqeeyaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Haga media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale mahadsanidiin.